بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لما انت سلامي غيرت السوشيال ميديا جلس على فيسبوك يوتيوب يقولوا لما انت واحد الله هي نهبين ونكسن وعن هذا واحد الله يسول لواد وبرنامج كلو جاره وان كجاه اللي دونه هدو الله يود له وسامحه مرحلة درك وكجرو مقلك يسود جهي يسو شيغا sida ogtihiin dalka isbeddel ka dhacay haddii isbeddelka markuu dhacay dad badan oo arkay meeshii inay ka dhalatay dooro ama gacan inuu wadankii qabsaday maanta waad ogtihiin waxa ka dhacay dhobley madaxweynihii Kenya Uhuru Kenyatta ayaa dhobley yimid fadlan si shir garay Uhuru Kenyatta ayaa maanta yimid waxaan hubaa oo ay soo ogeyn madaxweynaha Soomaaliya Cabdullaahi Farmaajo inuu san ogeyn imaatinka Uhuru Kenyatta yato in aysan ogeyn oo aysan ka warqabin golaha wasiirada ee Soomaaliya ee hadda siyaasaya xilka in aysan ogeyn raakiishii ciidanka sidee ku dhacday in madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta uu yimaado Soomaaliya haddana waraysi arintaas ku saabsan ayaa idin soo gudbinaya haddana Uhuru Kenyatta inuu yimaado oo uu meel dhagax dhigo hadii Xasan Sheekh Maxamuud maanta uu joogi lahaa waxa dhaca waa la yaabi lahaa waxa dhaca iyo waxa gabayo la tiriyo waxa leef Facebook la soo galo waa la yaabi lahaa leh waxa dhihi lahaa oo maanta dhan la sheekin lahaa waxa dhihi lahaa Kenya waddankii qabsatay dhobley Uhuru Kenyatta dhagax dhigay in Xasan Sheekh Maxamuud Xasan gal guurtaa bixiyay gabadhaada guur ma laha gabadha Abgal guur ma laha maanta la dhihi lahaa gabadha Abgal guur ma laha hadda waad ogtihiin Xasan Sheekh Maxamuud markuu aaday meesha la yiraahdo Jigjigo gabdhihii abgaalo dhan iyo kuwii hawiyay waxa la yiri wax guur ma laha waa la soo gabiyay waxa u badnaa wax gabiyay walaal oo in laf oo lafta iyo ogaadeeka iyo oo aga marfta muxuma adiga daaroodo dhan hada wax lama qariyay moogtiin YouTube garee sida Xasan Sheekh Maxamuud loo caay iyo nacalada lagu riday Xasan Sheekh Maxamuud lama xisaabi karo war Uhuru Kenyatta wariyashi xataa waxay ku soo baraarugeen maghribkii maanta maghribki ayaa waxa la arkay sawiradiisa oo Uhuru Kenyatta meel walba daadsan Uhuru Kenyatta sawiradiisa oo hadda meel walba daadsan asoo dhagax dhigaya bartamihii dhobley dhobley bartamihii dhobley ayuu dhagax dhigaya cid ka hadlayso Facebook soo gashay nin gabyayo oo farmaajo u gabyay nin qeylinayo oo yiri dhulkii Soomaaliya la qaatay ma jirin Alla ilaahay Xasan Sheekh Maxamuud shalay Soomaaliya si fiican idagaysta gaar ahaan dadkan la hadlayo way yaqaaniin Xasan Sheekh Maxamuud shalay wuxuu u qeylinayay badda Soomaaliya baddi Soomaaliya oo yirabta Kenya inay qaadato ayuu Xasan Sheekh Maxamuud ka qeylinayo u dhahayay Alla ilaahay baddi lama qaadan karo fadlan sii sheegay baddi lama qaadan karo baddi soo waxa la raafiiri waxa la yiri qofka meedka iyo gudka lama kala qarin karo oo meedkii waxa loo sii wadaa gud in Soomaalida wax ay qarisa ma aha war Xasan Sheekh Maxamuud baddi ayuu soo dhinay u dhahayay Alla ilaahay baddi ya Kenya qaadatay maanta sidee ku dhacday Uhuru Kenyatta madaxweynaha Kenya in bila fasax la'aan bila amar la'aan ayadoo dawladda Soomaaliya aysan ogeyn inuu yimaado dhobley ay yimaado ciidamadiisa jooga soo booqdo laakiin koow waxay ahayd inuu Uhuru Kenyatta uu soo wargeliyo dawladda Soomaaliya in dawladda Soomaaliya uu soo wargeliyo in meediyaha warbaahinta ay ogaato in Uhuru Kenyatta uu imaanayo war waxa la yaabanahay dhalinyarada muqdisho degan ama koonfurta degan war ma damiirka la adiyin shalay markii Xasan Sheekh Maxamuud la caynayay oo loo gabyaayay idinka wax gabya ma laydiin wax tiriya ma laydiin wax indha furan ma laydiin idinkoo dhan waxaad tihiin dad hurda war madaxweynaha waxaa laga rabaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu ka jawaabo sababta keenta in Uhuru Kenyatta uu yimaado dhobley bila fasax la'aan maxaa keenay madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta sharmaaka daahir aadan ku salaamayaa shakra maxaa keenay commentiin uu aqrinaya maxaa keenay ilaahay idinku dhaarshay in Uhuru Kenyatta bila amar la'aan inuu yimaado dhobley uu dhagax dhigo maxaase keenay in laga aamuso oo aan laga hadlin oo la qariyo war wixii shalay hadli jiray ma farmaajo kureer ahaayeen wixii shalay Xasan Sheekh Maxamuud farqaha ku dhignaa oo u gabyaayay ma farmaajo iskureer ahaayeen madaxweynaha cusbay Soomaaliya qofka markuu qalad galo waa in la qabtaa sidee ku dhacday Soomaaliya dowlad leh in Uhuru Kenyatta uu yimaado uu dhagax dhigo dhobley sidee ku dhacday
سيدي معقول كتاي ان اهورو كيات او دوبل انو يما اسكو سو صورو دخغلو اسو لا سكن تلي عيد مد خوغا اسو لا سكن وزيرك غاشان دغا اسو اسن ايسل اوغين وزارتي ارمه غودا اسو اسن ايسل اوغين مد خويني سيدي كخدا ان اهورو كياتو او يمادو ان دوبل او دغخ دغا ميل ام اهورو كيات اوغادين ونقد حد اهورو كيات مو اوغادينا كسباي اوغادينا هيستان لا هي اهورو كيات مو اوغادين ونقد نو شيغا لما رأوا موقت واحد لقري لما رأبو حد كسمعي شلي على قبضة لا هي كي يا قبضته حد أهورو كياته مع محمد زوير ونقضي أهورو كياته محمد زويرة موجودينا أهورو كياته محمد زوير إنه محمد زوير موجودين ونقضي أو بلا أمر الآن بلا فصح الآن إسكي إيمان كرا دوبلي كسمعي واحد قاعد يكرا أوي ضدك شلي مركي حاسس شق محمود أو آذي een meesha liiraado een jigjiga aadi qirinta awe arinta ka weyn nimankii badda Soomaaliya badda ku xilay madaxweynahooda iska yimid oo bila amar la'aan dalkii soo galay bila amar la'aan isha dhagax dhiga meel arintaas ka weyn Soomaalida damiirki ma beeleen muxuu ugu hadli way madaxweynayna awe madaxweynaha jeegaysan awe wadaniga daacad aha ya hadda waxa qeeliyo dhan waa hal reer aniga mid ogaad horta waxa qeeliyo jaq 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 afar la wada kasa dhaha waa hal reer waxayna isku dayaan dadka kale inay aamusiyaan dadka kale inay aamusiyaan wariyana ma aamusiin kartaan wallahi billahi talaana afkeena qaban karinna nacasiyati hada isku dayda inaan aamusiisan hay'ata hay'ata lama du'adun waxaanu idin sheegay laabiin war sidee ku dhaceysaa maxaa aniga midaan la yaabanayo waxay tahay maxaa lagu aamusan yahay oo dawladda aysan war ugu soo saarin Uhuru Kenyatta oo yimid Dublin oo haddana Dublin dhagax dhigo sawiro Dublin iskaga soo qaaday war hadda ninka waa ogaadeen dhaha